In the name of Allah. New Concept English Practice and Progress, Lesson 35, Stop Thief. Roy Tarrant used to drive a taxi. A short while ago, however, he became a bus driver and he has not regretted it. He is finding his new work far more exciting. When he was driving along Catford Street recently, he saw two thieves rush out of a shop and run towards a waiting car. One of them was carrying a bag full of money. Roy acted quickly and drove the pass straight at the thieves. The one with the money got such a fright that he dropped the bag. As the thieves were trying to get away in their car, Roy drove his pass into the back of it. While the battered car was moving away, Roy stopped his bus and telephoned the police. The thief's car was badly damaged and easy to recognize. Shortly afterwards, the police stopped the car and both men were arrested. Stop thief! Tugow surung! Geek waliba qaadane ardaya asharki soddon ishanaad mar la maad ha ka dhawaada han raabta hadiga ee irigaha dhinta ee ama kuriitaha dhinta ee fasalki ka kan una buug practice and progress ka baradani afka soomaaliga isugu la ka fasira waliba na buug mar walba si gudbiyay maalin eden ingiriis oo usakaaladaw Rabbul Cise ka soko u baahda maalimiinta nabadda iyo walbarashada jeel. Stop surung thief, tugo surung. Asharki sodon ishanaad, book practice and progress. Ya gaadaan geega, ya kumid ayi. Wali banna asharkun usaka disinya shar ahaan. Review tenses, tenisida o gadaan linka nagadaw. Stop thief, tugo surung. Roy Tarrant lanka leero Roy Tarrant used to drive waliba wadi jiray a taxi wadi jiray Roy Tarrant lanka linka saw Roy Tarrant used to drive waliba wadi jiray a taxi wadi jiray darawal taxi hayus a short while wal gaaban kohor macni wal yar kohor ago mudil wal yar mudil kroga However, si kastaba haato, he became waliba nagaday a bus driver. Darawal bus nagaday, lankan taxi li hay. Waliyarku baadishana waliba nagaday. May nagaday lankan. Waliyarka baadishana waliba nagaday. Darawal kuryeri nagaday, kuryeri. May ka asalka kuryeru, inkasto kuryeri. Asal shay, taliyani ka koi. Lakin kuryeri af Somaliga may ka asalka oo. He became waliba nagaday lankan a bus driver. Darawal basan nagadi and he has not recreated it wal shalay ana makagaba maani inti usah ka wareega darawal namadisi ama shofer namadis o taksaga inti usah ka wareego han wareega bas inti darawal ka nagada maani wal shalay ta e makagabu he lankasi us is finding waliba aragahay ama waliba ka helohay his new work Shaqadis usub waliba keelohaye may keelohaye far more exciting far wali dheera leere dhul dheer I wali lato e far away meel dheer I wali lamid e moorna may hayti badan oo comparism adjective ahay mahayne far more exciting may e hiisu macnihi far more exciting hiisa badan ya keelohaye shaqadis eed iyo eedan hiisu ahayo markaas tan usub Roy Tarrant lanka linka saw used to drive waliba wadi jiray a taxi wadi jiray a short while ago wal yar hor dhaantii mudil kroga however si kastaba haato he became waliba nagaday a bus driver darawal bus nagaday lankan macni courier chauffeur courier nagaday and he has not recreated it
maana makasho laayna shaqadaas macnii shaqadan usub intii uusan wareegatay horaa ka wareega wal shalaaytay ana meen qaad macnii shalaaytay maka qaba he's finding his new work shaqadaas usub wali baan aragahayay for more exciting to it in his glias am it his in leh when maddi he was driving usukuwadi maddi us baabuurka ku dugdaay along Catford Street jidka linka saw Catford maddi us baabuur shay ku wadi Catford Street hoban galdanayn boqortooyada ingiriiska ka taala jidkaas ayuu ku yaala si kastaba haato aad ugu tari macnihi jidki buuraha kaba ibay dhow suga ku wadaay haato aad ugu tari haatay ama hudur ii weejid inta ka dhahayd amboonay tawkis maayi markii baraaw amba garbahare ihe maylena bu'ala markan wali balana when he was driving madu is baabuur shay ku wadaay along Catford Street jidka linka saw Catford Street recently dhawaantan madu is baabuur shay meelasay ku wadi he saw wali ba aragay two thieves lama tuuga aragay rush out lamada say took oh hakroorayan ama hak fut haka ereng macnii rush out oo haka roorayan oo haka bahayan a shop dukaan macnii tuuga kasaasan isin waliba qaas ahaan haka tusaale qaadada korne han wala iyo jaab siibayan dukaame iyo markii oo wal hajaab siiban hafokadan dukaanka haka baan haatay fut ha erang markan waliba lana hiiso waliba lankun aragay laleeyi two thieves lama tuugi aragay cafwan عفوا ادوية قشقشات مالك وايا مالكن ولي بالليا when he was driving مدي اسكوذي along Catford Street جيت كرلين كساو Catford Street مركي اس بابور شاي قدو قداي recently دوانتون he saw ولي بارغي two thieves لما توغي او ارغي لما دا سي توغي دا اه rush out او فتحك ارايان of a shop to can fudaha ka ereng dukaankii may suubiyan an run waana an roorayan towards toska a waiting car baabuur meel fadhi ama baabuur meel ku sugaw ama baabuur meel yaala toska shay in roorayan anuu dadku nga fakadan dukaanka wala ka dhicin baabuur meel in yaala ayaa macnihi toska shay in roorayan lankan basa wada one of them ko kumid e was carrying waliba macnihi waliba saarnaayey macnihi waliba hambaarsanaayey a bag boorse mboonaytow dhemdo fuul dhemdigaasoo ka buuha ama boorsadaasayo oo ka buuta of money beesa macnihi koo waliba macnihi wadaday oo hambaarsanaayey mboonaytow saarsanaayey boorso buuto oo beese roy lanka la eraw lankan daraawalkee oo baska wada acted jilia leri isla markii fikri quigley si degdeg ah waan fikri fikir shay mayshani androf walibana waday the bus baski usu wadi waliba ka dhagaajiyey ama ka duguday stride toska at the thief is tuugada toos iyo ka dugday tuugada iyo ka dugday waliba leya the one key with the money key beesada saarsanaaye ama key beesada hambaarsanaaye got hell yaleri such sidaas a fright ops macnihi ops we know obsigaasi obs macnihi ob obsiha la daristay leeri markan got waliba helay such sidaas badnaanu markaas afraid macnihi obsa dhaafti oo eed un badan iyo obsadi dehad obsadaasoo hi kii tuugahaay oo beesada waday dropped usu la deedi ama la gem the back boorsadi macnihi kii beesada wadi obso waliba obsaday intii xataa boorsada isu gema
أبسط نوع أس إيه يو أبسط يا ليري إيد يدان أبسط ولي بالليري أس سيدي the thief is too good we are trying سيدي too good بإنس كدياين to get away انتيو كبحث دان أما انتيو كفك دان إن دير كار بابور شو انتيو كفك دان سيديو إنس كدياين روي لانك ليرا هاتنا drop with your letter his bus bus kishay into waliba ka duguday the back dabada of it baburka kan tuugada macni tuugada baburka shoo gadaal ka duguday reeda macni dugudi baburki intii on dhagaajine oo anka fakan lankan baska wadi baska shee dhagaaji baburki tuugada iyo ka fakan fadaayeen dabada angili While inti the battered car baburki bus busunay ma weli babur hoba babur dabada linka dhaw ma bus busuma geebta damba bus busuma so baburki markii us lankan baska shay waday baburki tuugadi dabada ka gili ama dabada ka dhawi baburki bus busume juga deerti while inti the battered car baburki bus busunay Batter, Olibalere, Olibus Boson. While into the battered car, Baburki Bus Boson, I was moving Dagagai away. Into Sumani Dagagai, Roy Lankele Rao stopped Surunji, his bus, Baskashe Roji, and telephoned. Olibana telephone and Dire, the police. Boliska, Ama Beliska telephone and Dire. The thief's car. Together baburka show was badly si hung ya damaged maanihi juk and dirty maanihi si hung a mbus busanay ama si hung ya maanihi wal and dirty and easy wana fududay tiya leri baburka si to recognize inti la aqoonsada inti la gorada isla markiba shortly wal yarka baadisha after wadis wal yarka baadisha waa The police police stopped Roji Leri, the car Baburki Roji, and both men, Lamadik of Otugada Haite Baburki with the tea, were arrested. Walhiri. Lankan Shagadu Sakoba de Walibua. That Kuntuga and Tituga Inga are Dukang Yobesa, Kadano Fokoda, and Fokashadi Waktakasha Markili Lahaderi Baburkishe Fikiri Olibere Tugadun Besada Kadik Langadan. Baburka sheeka dugudi tuugadi opsadan ki bor besada wadi oo borsada besada ka buuti wadi opso waliba opsaday hata us borsada lagam ma ka herna lankan baabura meel in yaali tuugadi iyo intii ka fakadan fadaayeen markii iyo besada gaadan hata markan naf bak waytay baaburkii hata ka fakaday isareg naftiya bal iska hayside lankan hata baaburka shee oo baska hay dugudi baaburkii kasho intii usan dhagaagna tuugada saaranayte iyo dabada angali jug baaburkii markan bus busume lankan markan baaburkii hoba jug us deersiyay bus busume geebta dambe us aragi baaburkii shay roji maaba macnihi ma daba galna jidkii oo ka baxan kontrola jara booliisa jara dal macnihi sharci ka dhisanu wal maaba miswaalna taleefan adiri wali beeray lama qof booliska taleefan adiri lama qof tuuga ah dukaan beesaha ka dhacday iyo jidka kan ha ka jaran wabada baaburka shana waliba ka gorada kortana dabada ka buus buusinyo saasana innakiyo iska fadheedi lankan macnihii hoolis kale isku qobsaday tuugadii kontaroolka inka horreeyay booliisa rooji wal qobaday waayo baabur shoba buus buusanayo wal garada kora han raabtahadii ga ii raga ii kuritaa dhinta ah waqtigan waliba qaadane hadalka reegi magmagda reer koonfur galbeed imbonayto mike reegay waliba ka magmagadaase waraabo dagoowi erin jarta ka dhideelas maddo kalena waliba la erey waraabo dagoowi erin jara ka dhideelas reegayta waliba letaa mike ee lankii diddiin edeeg andirsadi
adduunye sugaas lankii didiin adeeg indirsadii adduunye sugaas waliba ka qaadaane labaatan jeer tuugsadii garabshiya ilaahay ku bahi labaatan jeer tuugsadii garabshiya alla ku bahi waliba ka qaadaane boroore godgodaase maana makana afiyaas magmaagdun waaba reewin ka bahaan dhowta dadka reer koonfur galbeed lankii ada ka jeel ajiiska kii jeelade arday waliba ka qaadaane geekaatana agoon lang ama uruung lang aftiing langu walbarasho walan wiinade ma malka wiinadow jaahilka odowka nololuu jaahilnimaada magduu caluuntana aftiingu dooga mariidi derbogaawu arday waliba filaana intii magmaagda geeka reegeykaa intaasaa ka qaadani kanaganeg markan roy tarenton lanka leeraaw use to drive waliba wada jaray ee taxi taxi wada jaray ee shorta wayl agoo muddo gaaban mudilka rooga however si kastaba haato he became waliba nagaday ee bus driver darawal basa nagadi ama darawal kuryeri nagadi ana he has not recreated it shalaytan ama ku qaba shageedis u suban he is finding his new work shageedis usub waliba an arag u haya far more exciting to it he san leh when he was driving along Catford Street recently dhowaantan madii jidka leeraw Catford usub baaburka kuwadii ama baska kuwadii he saw waliba aragay two thieves lama tuuge oo aragay rush out hanasay oo ku bahayan of a shop dukaan and run towards waana an roorayan a waiting car baabur meel an fadhi one of them ko kamid eh lamaada say tuugada eh was carrying waliba ko kamid eh wadaday ama hambaarsanaay a bag full of money boorso beesa buut roy lanka leeraw acted quigley isla markii fikri ama jili si degdeg ah and drove the bus baskina waliba ka dugday stride at the thieves tuugada toos kasho the one with the money kii beesada wadi got such a fright that he dropped the bag obso waliba obsaday waan haat iska boorsada la gema as the thieves isla markii tuugada were trying iyo iska dayaayeen to escape to get away in their car intii baabur shoka fokadan roy lanka leero drove his bus ba bus jay wadi into the back dabada of it baabur kasho dabada angeli while the battered car isla markii intii baaburkii bus busnaay ilaan juga deertay was moving away us bahay roy lanka leero stopped his bus baskashay roji and telephoned walibana telefon gubadsiyey the police the thief is tuugadi the thief is car baaburka tuugada iyo wadadeen was badly damaged ko it jug anderson ahayti and easy to recognize si fududna waana fududayt inti la gorada shortly afterwards walyarku bacdashe the police stopped the car baaburki rojiyeng and both men lamaadi langna were arrested walhiri comprehension and braces waliba waa fahan gaaban u answerka jawaaba laka eray this question is su'aalagun in not more than walanka badanaa in 70 words 70 eray answerka jawaaba laka eray this question is su'aalagun in not more than walanka badanaa in 70 words 70 eray ko Israel lanka leero finding his new job shageedis usuban ka helo haye as a bus driver macnihi shageedis usuban oo daraawalnimada baska eh exciting hiisi keelahaye ka faraxsanyaa or not imbonito ma ka faraxsanu macnaashe jawaabta waliba lena roy lanka leerow is finding his new job shageedis usub waliba keelahaye as a bus driver oo eh bas wadowka ama daraawalnimada baska ee exciting macnihi farxad badan ama farxada keelahaye macnihi ka faraxsanyu macnaashe jawaabtii oo kooban waliba roy is finding his new job as a bus driver exciting lambar lama waliba lena in which street jidke did he ama jidgaalke af mike asalka hay jidgaal era street in which street lamege imbonito jidgaalke ama jidke did he see usaka aragay two thieves lama tuuga recently dhawantan waliba lena jawaabta recently dhawantan
he saw waliba aragay two thieves lama tuug waliba ka aragay in Catford Street jidkelinka soo Catford Street oo boqortooyada ingiriiska yaal hoob aan galdanayn jawaabta waliba waa iyadoo kooban recently he saw two thieves in Catford Street lamba along Catford Street na elkort lamba sadde were they running out of a shop iyo dukaanaha karoorayna or imbonito were they running of a bank bonito bangiha karoorayn where did roy ante roy lanka leeraw drive his bus kashay wadi ama andugodi did they drop your gemena the stolen money besadi oo ahadeen gemena or not imbonito magne did they get into a car babura korena or imbonito did they run away imbonito lugasho karoorayn jawaabtu waliba limbaahanya an soo iyo an intinin iska kihira waliba lena they tuugadaasayo waa running out of waliba ha karoorayana a shop dukaanaha karoorayn not iyo walaagasayon bang malan bangata oofadaasona gallada korta waliba leta they were running out of a shop dukaanaha karoorayn and roy lankale rawna drove his bus baskishee wadi intaan wadi ma hayne towards waliba in waday them tuugada taaska shoo ka dugdiyo so sidaas dartiye they iyo tuugadi dropped yallata gaming they stolen money baasadi lahadi ama iyo hadan gaming and they got into waliba na koreena a car baabura koreen markan jawaabti oo kooban anagoo aan fasiraan waliba nagadaasi si isan ka wareerna they were running of a shop and roy drove his bus towards thieves so they dropped the stolen money and they got into a car iyadoo fudud haddana they were running out of a shop and Roy drove his bus toward his thieves so they dropped the stolen money and they got into a car lambar afar where ante did Roy lanka leero Roy ante drive his bus kashay in wadi then ka badashay did he damage us juga dersiye their car babur kasho tuugada or not imbonito me dersina an iyo la fada jawaabta intina niskeer wali balena roy lanka leero drove his bus kashay then hofalas ka bilaaw kort then ka badasha roy lanka leero drove his bus kashay wali ba ka duguday towards thief's car record ama towards it tuugada babur kasho ka dugudi and he damaged wali bana jugdeer sayde ka baburki mali balena jawabti o kooban then roy drove his bus towards it and he damaged their car lambar shang whom I did he telephone us telephone after his maani us ay telephone andiri ka badasha arantan markay dhidi wali balena he telephoned us wali ba telephone andiri the police after this tanka badashay ambonito after this he telephoned the police jawabti watay lamberly war both been lamada lamba arrested wal hiray later mar macnihi markii ka damba or ambonito did they get away amba fokadan iska behen wali balena both been lamadi lamba were arrested wal hiray both men were arrested composition alifadalere rewrite gadaalan qoro la keeri ama read in min guuri these sentences jumladoogin using adagoo isticmaalaysa the correct verb is fi'ila saxda ah and joining words ee erayo walna niskiiraw the politician siyaasigu tried waliba iska day politician siyaasi yu policy siyaasada maayne policy siyaasadu waa noun abstract noun naxwalin ka saw political waliba nagadaasi adjective sifu siyaasadeedu firiya
politician waliba nagada ilanka siyaasiga noun iyo dibhanka nagada laakiin come noun nagada markaas naxa walinka saw politics siyaasoyung politicness siyaasadu markaas iyadoo adjective kali faaqanta markan waliba lana the politician siyaasiga tried waliba iska day to do into is so be iran mise to make into is so be a speech hadal make iran the politician siyaasiga tried waliba iska day to make into is so be a speech hadal ama qudbad yelana qudbo into is qudbo jeediyo iska day in the pack macni bannaanka ama barxad into is qudbo ka jeedi so iran sidaas dartii ama but lacking but iran but lacking no one listened to qofna ma dhegansina iran mise had him qofna ma dheg no one listened to him qofna ma dhegansino markaas the audience dadki fiirsadayaalka haay imbonayto dhugsadayaalki dhagay dhugsadayaalki ama dhageystayaalki shouted dailian an iran or imbonayto maya an iran shouted dailian and threw things through walibana ka gamen throw things sheyala ka gamen sheet e walhaata una sheeta gordaan laakin adu wali galanta ka haayeen iyo ka gamen so sidaas dartii iran but lacking the speaker lanke khutbeeyay ama khutbeeyaga haye got into his car iran mise so sidaas dartii the speaker lanke khutbeeyaga haye ama khutbeeyay got into his car babur shekori and drove iran mise run away am drove away wana macni babur shekori wana babur shee horan dhagaaji ilen run wali lugtaw markaad ka roorto ajibu he ride gadaalan qoral kari inagu aan fasiraana these sentences jumladoogun madoo ka naga iyadoo aanan fasir si isan faantan hadii ilaahay reedan qoral kari these sentences jumladoogun using adagoo isticmaalaysa the correct verbs ficilla saxda ah and joining words erayo wala iskiraw the politician is siyaasiga tried waliba iska day sorry the politician tried to make a speech in the park but no one listened to him the audience is shouted and threw things so the speaker got into his car and drove away letter writing warqada sidii lingaro aan si sheegay ta geek iyadoo 34 waraagal sidii lingaro walato ay hala gajarnay supply gigli la kari ama gilgili commas ha shal reba yal gilgili or imbonayto full stops ama roog sidiyal ama rojiyal gilgili were necessary meelo linka kumaana maana this heading iwanku hagadi warqada hoob leer buug asharka key structure is for yalka dismiyalku review gadaalanka nago yal kari key structure for dismeedka 7489 todobaatan iyo afar i siyeetan iyo sagaal ilaa siyeetan iyo sagaal reedanka ka nagoy these things shayyal kun always happen marwalba dhiyaayan may dhiye marwalba simple present tense lay ma wali marwalba dhiyaaw key structure furaga dhismaga 74 iyo reedanka ka nagadaas what happened to may dhi simple past tense li jeeda wali banka nagadaas key structure 76 for dhismaadka todobaatan ilaa had what has happened to maydi oh present perfect ama blue perfect covertis et tennis kaas soon wali banka kanagada korte key structure 77 for dismet ka todobaatan i todoba he used to walk is wali ba shaqay jiray 14 hours tumi 4 saacadooda shaqay jiray a day maalinti key structure 83 for dismet ka siyeetin is saddexaad iyo reedanka kanagadaas he used to walk simple bus tennis linkase usun reera haada jiray haatow he was used to call waliba weeri jiray at the station macni us waliba waliba boogada jiray markan seeda jiray saldhiga ama station ka seeda jiray key structure 89 for dismet ka siyeetin isagaal gadaalanka ka nagoy markan what happened waliba lilijede things always happen waliba lilijede simple present tense ka labaad lamaad afka ingiriiska what happened waliba lilijede simple past tense sidaad ingiriiska what has happened waliba lilijede present perfect tense lilijede used to waliba iyona
press simple past tense like exercises waliba layliyu eh underline hosta kaariga la kari all the verbs dhammaan ficile in the passage oo gormeeda ka jara b give si la kari the correct form qaabka saxda ee si of the verbs ficile in brackets oo goobo goobo ka jara do not refer to gadal ininka kanaga toy la kari the passage gormeeda until you finish inti aad ka dhamaayso the exercise layliga casharkii laakiin nagay markan walaal macnihii imtixaan yar la dhahgali inta saxdo la qofade roy lanka leeraw roy tarantan lanka leeraw drive emeluntaal roy tarantan lanka leeraw used to drive lan waliba wada jiray ee taxi wada jiray ee short while ago wal yar ka hor mudulli ka rooga however si kastaba haato he has become waayo become markii baasta la kuweela irregular verb aha hati infinitiva baastiga waliba nagadaasi became past participial verbkan waliba ka nagaday isla become ka nagaday markuu he has become is waliba nagaday ee bus driver darawal kuryeeri nagaday ama shofer kuryeeri nagaday and he not recreate meelung waliba bedelane recreate baastiga ka dhikan perfect eh recreated yelana has yeshanan sharciga baastiga eh present perfect and he has not recreated it shalaitana maku gaba he find meelung waliba lana he is finding his new work far more exciting shagadis usub edan ka faraxsan when lang when maddi he is drive waliba bedelane meelas when he was driving yelana along Catford Street maddi us kuwadi ama kadugudaay baabur kishay Catford Street recently the one tune he see meelung waliba lana he saw waliba us aragay two thieves lama tuuga ee aragay rush out ana say ku bahaayan of a shop dukan and run towards isla markaasna an fakkadaayan ama an roorayan a waiting car baabur meel aan fadhi oo ku sugaw one of them ko commit a tuugadaasay carry meelung meelan was carrying waliba hambarsanay ama saaran sanay a bag full of money bes macni borso basic boot iyo wadi roy lanka leeraw act meelung meelan acted quickly si degdeg ah waan jili in fikri and drive yelana drove yelana and drove waliban haysna erkorna has drove and erkorna laakin drove wata and drove wadi the bus ka shay straight at the thief is tuugadi toos anka macni dugudi the one key with the money basada wadi get meelung got such a fright that he dropped yelana of the bag of so waliba galay xitaa usa borsada la gama as the thief is sidii tuugada try melan was trying iyo in iska dayayeen to get away in their car intii baabuursho iyo koran ama ka baxan roy lanka leeraw drive melunge drove wadi his bus kashay into the back of it tuugadii baabuurkasho dabada ka dhowey while the battered car intii baabuurkii buusbuusanay move was moving alana away usa dhagaagay roy lanka leeraw has stopped roji his bus kashay am stopped ama has stopped lama record his bus kashay roji and telephone mailan and telephoned walibana telephone and diray the police the thief's car tuugada baabur kasho badly was badly damaged waliba hayko si daran busbusmi and easy wana fududayti to recognize until gorda shortly afterwards walyarka badashe the police stop mailan has stopped waliba roojiyay has stopped intii uu erno nin fayla may wali dhacdada dhaw has stopped waliba roojiyay the car baabuurkii roojiyay and both mean lamaadi langna arrest mailan war arrested wali ribas for isu markaas oh simple past see gives here la carry the correct form qaabka saxda ee si of the verb is ficile in brackets oo goobo goobo ka jaran qaabka saxda ee si this waliba lana this is kan waliba what I mean wala ana lijeed this is what I mean macnaa tan waliba wala ana lijeed macnaa wala macnaagay macnaa ana lijeed ya tan etu hay dash dash understand me mailan waliba markan lana this is what I mean
This is tanwali ba'ata. What I mean wala an enlijed. Did you understand me other an ifahamtay? Ya gili kornumeles. This is what I mean. Did you understand me? Lambar lama. Years ago, sinyal mudilik roga. He us smoke. Mailen. Melu used to ya gili korna. Years ago, sinyal mudilik roga. He used to smoke cigarette duga jari. But lakin, he not smoke anymore. Mailen melas. He, but lakin, he does not smoke anymore. Maanihi hata cigar madugaw. Maanaha sasali lijad. Years ago, he used to smoke, but he does not smoke anymore. Lambar said, the new town, beledka usubang, ama magalada usubang, town magalu, ama beledu, lakin hole, degan deg, meilinin iskoyaw. Markun town hole, wali balena hata, degan deg, beledka usubang. Meilin iskoya oo macnihi suurud badan oo Lancaster markii shaqo ay galabtay iskoyo walba ay sharaxnay wal isla kasay the new town hall degan deg cusub ama lugu baxsiga cusub muqdisho ay araga jaray waaga dawladda siyaad bar markii jartay wali ba jartay meelo madaxtooyada ee wasaaradda ganacsiga boostada fiyoraga ee national theater goobagaasay wali balin kasay lugu baxsi meelo lin lugu baxsadaayo markayse dadka markii la bisidan meel la kaluga baxsada jareen meel aad in suurado ay singa markaas in haayti dadka Soomaali degan qas aan xamar the new town hall degan deg beledka complete meelen was completed well the mastery last week stimanki la dhaafi ama todobaadki la dhaafi la dhameystiray dismaashay in la jeedeen taawiye the new town hall was completed last week lambar afar I and not see him anna ma aragna sinis in 1961 ilaa ii kun sagaal boqol liidan ii kowdi maylan I had not see a record I did not see a record I have not see seen see ma eh I have not seen I had not seen I did not see saaso laakin hata wali balena I anna lama isticmaalo kort oo perfect yalla maadaba I had not seen him an usma aragna sinis in 1961 illa kun sagaal boqol liidan ii kowdi ma arag anbonayto I have not seen him lakin half of the melushant present perfect nagas present perfect na wali dhawaan lakin wal gali kor I have not seen an ma aragna him us sinis in 1961 an lakin wali bagaday I had not seen him sinis in 1961 Lambershang. He was a drop. She ee erfade. She ee drop. Masoodas. Walaka beddel erfade. She ee dropped. Waliba gantay. Her handkerchief. Habogdiye ganti. Handkerchief waliba leray. Haboga leray. Hofadas ilire er. Hofadas shash er. Hofadas ululi er. Hofadas fasalet leh. Sidi adafadas er. Lakin handkerchief waliba madaga la saaraa lere. Kandiifka la ka tiri dawn wal erakor. Facilitate lay maaha. She ee dropped waliba gintay her handkerchief facilitishe ye ginti. Mbona ito. Maani habog hobun erna. Ereikun handkerchief hal meel lay nagade. Kan madaga la saaraw lay nagade. Lakin si us anka qibsama kandiifka la ka tiraw afka maika. Kandiifka la ka tiraw ya habog ba anka qibsama. Facilitate erana. Waya facilitate. Bilaantana madaga saaradaas ama han raabta hadiga eh kuriitaha dhiintay ana diifka ka tiradaan i han raabtaba markan lamaada jagaban qaybsameew she ee dropped waliba gantay her handkerchief facility sheeganti as sidii she ee was crossing eran iyanka gudubaasi ama gooyasi the road sidii ee jidkan gooyasi ba facility she ginti special difficulties waliyaba gaaske oo adag so and such ya baradan meshal in steady baro ya lakere these examples to sali alkun adalay baro the one key with the money besada wadi got waliba helay
such sidaas afraid ops saas eh that he dropped uslegem the bag borsada macni saasan obsidi eed iyo eedu markan markaas such inagadaas tangna mayilay he was so tired usa saasan dali saasan nogi mayad eedang nogi markan eedang noganai he was so tired usa eedang noganai that he could not wake up oh nog waliba noganai waa nahaatiska usa an la kaa koran ya noganai you other should not miki waajib eh speak to inti ada la hadal such people dadka ha nashaatow eh dadkaasi haata inti ada la hadal maaba micow maylikin ka macnaay markaas people of this sort dadka noocan haatay eh sort nooc kind sort isku midu okay you are the mustn't be mae inti ada haata so impatient kosa siyo sabab anka lahayn inti ada haata mae ko eed sabar anka lahayn inti ada nagata maeow sabarow inti nagato la koofade aliyow sabarow amba mad sabarow ama haway sabarow sabar impatient ma patient waa sabarow impatientna samar sabar laangu markuu waliba aragahayne such inti macne lama ee inta kaleta such mada waliba nagadaase nuumashe ama tiibashe nagadaas afka mayka ama nooshe okay marna waliba nagadaase such edi eda nagadaas soona mada waliba nagadaase edi ed soona marka lamaad waliba nagadaase edi ed lay nagadaas sadaas markan exercise layliyu sabalay gegliya la kari so such or such a in these sentences jumladoogun so mbonaito such mbonaito or mbonaito such mbonaito a ko lama sedi afar shan shan tun haraf ee shan tun eray oo artikalada ii naxwoga shal gadiisan ee conjunctioniska kooyaaqa oo limbaahda gegliya la kari he is run rory quickly si degdegeen rory maylana he is run rory so quickly run si degdeg oo eedeen rory that I could not catch him oo waan haata iska anan la qobado kor meelasay soo waa gelini lambar lama whoever kukasta told you kiin sheega whoever kukaste told you ada kiin sheege ee ada kiin sheegiyu kukasto kiin whoever kukaste told you ada kiin sheegi meelas maylan dash dash a thing sheeyu markan ke kukaste kiin sheegi shey lambar sedde you other should not make mae inti ada suubida maylana markan meelas such yelana such many mistakes macnee qaladaad saas an badan inti ada suubida maaba mae such saasu hata eedan badan laya lambar afar you other should not say mae inti ada tera meelas dasha such things sheegas haatay macnee nuumashiya nagade markan hata such ila geliya meelas lambar shan this picture ma sabarkun is beautiful maylan this picture ma sabarkun is so beautiful wal erakor edi edan surud badanya that I shall hang it in my room kaaso surudis an hata olkay la surudow derbiga taka banghang maani an surudaw so beautiful okay lambar sidde la dadku bershay such a green lakin soo walan uun lambar li waliba it was waliba haytay it was waliba hay a good book book file hay book file hay that it was both kaaso
hagadi by a film company. معني كاسو it was wali bahay a good book failahay. That book aso it was bought la hagadi by hagadi to you a film company shirkad filimisu biyas. Wal erkor madano wali ba ling macneeyay la hagadi shirkad filimisu biyas laakin hata نحوك السيدي صوبون انرانا It was wali bahay a good book failahay that book aso it was bought by hagadati a film company shirkat filimesu bias past voice past a perfect buhu It was wali bahay tay ama wali bahay such extraordinary exhibition bandik khayral aadin ahay that I went twice oo ana naftay bil lama goor seedi bandik khayral aadi mahayna bandikas he it was only by such an extraordinary lana am bonay tolim bahad wali ba rekornahan it was an extraordinary exhibition rekornah article link ekaykor such an record it was such an extraordinary exhibition na record wali bahay bandhig saas khayr al aadi that I went to wise oo an ibn lam op war aadi mahayn saasu number 8 he us is wali bwa dash dash a lazy boy lan melum binan kuri ajisore e ye ayu us He is usually boy, a lazy boy, kuri aji sole. Marking lazy af Somaliga Mike Madonna wali banagade aji sole. Asal kan wali boy ha. Wehensito le yu. He is usually boy, a lazy boy, kuri wehensito le yu. Regaito Mike wali bakamag magadase. Wehensito le yu welshe makorso das. He is a lazy boy. Usukuri ajisole ew amba wehensitole ew that he never does anything. Wehensitole nimadu usu wehensitole nimadu usu wehensitole eye wali badder sin sinta anti usu madonu walba ansobin. Ma gegonu mashagayin madonu bedey nagadas. Lazy bedey nagaday afmaik. Wehensitole nagaday. Erayga sadda hadna wali bo anakasaw. Inti inkasto af mike iyo yar iyo reed anag eed anka baraday ajisoli nagada markan wali buuhan lazy beday ajisoli i wakay hatta kora wali badiday hadal bahadal alakaas susaday wali balerey markii dadkan didikriyaayo ana dikri wali bankasay quraankan kasta dadkan goobiya erafadi wali shirka goobiya wali barana lanko sofe wali ba koye lere dada nko yang marti bertiyo I bacho dahro markan kuri khatar eh ya kachara markan beday kya kashan ayog da ilan sofia beday ambada yung mashaka isa daan di dikriya yana hala gara may huski I maulid ki I wal anjarna le akriya yo wal dinta ba nka salay sanayne maani baisa kama yung markan wali baray sofe ki irita suru may wali baray Anna bear matabaw, bakar mabuyaw, bertay bakartay, buwa weso. Lang marhora dimaday o maani bini adang o ho usu wenak subsadayna. Ilahe jay kelaw huma un subsaday ilahe jay kelaw. Iya talasara dohay. Arkan derejidi ilahe siyay lankas. Markan wali beray. Anna bear matabaw. Bakar mabuyaw, bertay bakartay, buba weso. Kuri khattar eh. O erdal eh, ya hafa dirrug. Abuday sun wali beray, injubabi. Ho ber antabne, bakar ambuyne, bedete islam ka, kababora donte.
معني بيدين ماذا ميل وول بيكراس مركن ليزي يكشان ياتا داد كي كان ولي بل هلجر لهلي لاي وقت ان كاستو يرادن سومالي معني داد علماء شاغدا ما شغايسدان له تاريخ دو هوغدالن كنغ نون اسلامك لان ان شغايسد جيرني وانا دينتي ان شغاي جيرن مجرسد علماء انا دينتي اسلام كول او بديه انا كديغي مركن اردي اشر كي كان ميلين اكا كادا دون هو بالير ستوب ثيف اشركس دونك شنات روي تارنتن يوست تو درايف ا تاكسي ا شورت وايل اجو هاويفر هي بيكام ا باس درايفر اند هي هاز نوت ريجريتد ات هي از فايندينج هيز نيو ورك فار مور اكزايتينج وين هي واز درايفينج الونج كاتفورد ستريت ريسنتلي هي سو تو ثيف از رش اوت اوف ستوب اوف ا شوب اند ران تو وير هيز اويتينج كار. One of them was carrying a bag full of money. Roy acted quickly and drove the pass straight at the thieves. The one with the money got such a fright that he dropped the bag. As the thieves were trying to get away in their car, Roy drove his pass into the back of it. While the patrol car was moving away, Roy stopped his pass and telephoned the police. The thieves' car was badly damaged and easy to recognize. Shortly afterwards, the police stopped the car and both men were arrested. Han rabta adiga eh ikurita hadinta ahow arday asharkii 35aad book practice and progress meelunga ninka ka dhanyay eh wali bana book mar walba siin diyaariyay ama ashareedun hasi deersiyay markii hore ilaahay hasiin deersiye amar ilaahayna ka nagati maalin eedin ingiriis ama maalin aadan ingiriisidii isan ka saasan ya it shay isan ka dheegasan sharaxaada u sii suubiye wali bana kaaladay ilaahay kasoko baxda maalmeynta nabadda iyo walbarashada jeel ardada qiimo igaayo le buugun wali baka bahay sharaxaadis afka soomaaliga lamaadis lahjadood oo weyn oo sharciyeysan lamaadasay oo shal ah may imaha mailing arneena maxaa mal erow iyo leeyin dadka qowra ee afka soomaaliga eed ambari markan mashal sarreysiyaano laakiin istowa ku weelan maadaama cadaaladda iyo ka jarta intii dadka simanaadan amba bonayto walaalaha aada may weli cadaaladda ilaahay irkii dhulka ka teegi adduunyada ka teegi cadaaladda la imbaahan yahoobuun erna afka mayka sarreeya maxaaga liidada ama maxaaga sarreeya mayka liidada taas waliba nagadaas eex i macnihii canaasiirnimo walalinkasaa nagadaas maan mafayle mana ee intii qofka bili aadamka ee isu dulmo suubiy ilaahay dulmaga usuuna iska haarantana mooy isagoo walwalba awoodan leh bini aadankana ka haarantana mooy sidaas dartie buugun waliba ka bahay oo maalin aadan ingiriis ama maalin eedan ingiriis mar walba isan hasiin deersiya oo cashareeda istaba jooga eh afka soomaaliga mayka imxaaga lamaadaba kii aadan baahanta markan shanta qaaradood adduunyada meel walba aad roogta hadalbado korto unuuna mi i magaalo ama beled i baadi meeli aada roogta waliba ka dadaalana intii ka deirsina buugun isagoo afka kan aada dalbati soomaaliga lahjadii aada fadaasa may i maxaa hakiin dhiibna isagoo c d ka jara oo dhammaystiran arday walibani kala riiri kortana hobisan ambahantin imeylo badan kiisan siin fudud walibani kala riiri kortana aadan luflufate af soomaaliga sida lin garow then luflufate at hotmail.com mbonoito walibani hani kalari rikortano hoi sang bahanting maallinka lugeya at hotmail.com hani kalari rikortan walibana naftay nafting dir dar may rabu ko obsinta may wali damantang waliba ku wada jarna safka dair u gerida akharina anso onna naftay nafting waliba markala dir dar may amalkana ilahe dertis ngobay may weli kano adan amal falaasa daraadiis ilaahay arag u ahaaye saheedana badsay safarka eedan dheeriye xamuulkana iska yaraay kalkalaaga la koro doona kuwa eedan ka kango casharkun casharka higa intii una ka deeraan hooba ka hordhaantiyanana shalqaada nafto walinisdhiibila mal issiine ardada qiimo igaayo leh ama kutaabta qiimo igaayo lahow meel walba isin roogdan waliba siin lenaa salaamu calaykum ballantaanana waliba waa jannatul firdowsa. In the name of Allah, New Concept English Practice and Progress, Lesson 35, Stop Thief.
Roy Tarrant used to drive a taxi a short while ago. However, he became a bus driver and he has not regretted it. He is finding his new work far more exciting. When he was driving along Catford Street recently, he saw two thieves rush out of a shop and run towards a waiting car. One of them was carrying a bag full of money. Roy acted quickly and drove the bus straight at the thieves. The one with the money got such a fright that he dropped the bag. As the thieves were trying to get away in their car, Roy drove his bus into the back of it. While the battered car was moving away, Roy stopped his bus and telephoned the police. The thief's car was badly damaged and easy to recognize. Shortly afterwards, the police stopped the car and both men were arrested. Stop thief! Tugow surung! Geeku wali ba gaadane ardaya asharki soddon ishanat. Marla maad haka dawaada han raabta hadhiga irriga haddiinta ee ama kurita haddiinta ee fasalki kakang unna buug Practice and Progress ka baradaani afka Soomaaliga isugu la ka fasira walibana buug mar walba si gudbiyay maalin eedan Ingiriis oo usakaaladaw Rabbul Cise ka soko u baahda maalimiinta nabadda iyo walbarashada jeel. Stop surung thief tugo surung asharki sodon ishanaad buug Practice and Progress ya gaadan geega ya kumid ay walibana asharkun usaka dhisanya sharci ahaan refutances tenisida oo gadaal linka nagadaw. Stop thief tugo surungu Roy Tarrant lanka leero Roy Tarrant used to drive waliba wadi jaray a taxi wadi jaray Roy Tarrant lanka linka saw Roy Tarrant used to drive waliba wadi jaray a taxi wadi jaray darawal taxi hayus a short while wal gaaban kohor macni wal yar kohor ago mudil wal yar mudil kroga. However, si kastaba haato he became waliba nagaday a bus driver darawal bus nagaday lankan taxi li hay wal yar ku baadishana waliba nagaday may nagaday lankan wal yar ka baadishana waliba nagaday darawal courier nagaday courier Mike asalka kuriyeru inkastoo kuriyeru asal shay talyaani ka koy laakin kuriyeru af Soomaaliga Mike asalka oo he became waliba nagaday lankan a bus driver darawal bus nagaday and he has not recreated it wal shalay ana makagaba macni intii usaa ka wareega darawalnimadiisi ama shofeernimadiis oo taksiga intii usaa ka wareego han wareega bus intii darawalka nagada macnihi wal shallaayta ee ma ka qabu hiilankaasi uusi is finding waliba aragahay ama waliba ka helohaye his new work shaqeedis usub waliba ka helohaye may ka helohaye far more exciting far wali dheera leere dhul dheer i wali lato e far away meel dheer i wali lamid e moorna may hayti badan oo comparism adjective ahay ma hayne far more exciting ma ay hiisu macnihi far more exciting hiisu badan ya kelo hayo shageedis eed iyo eedan hiisu hayo markaas tan usub Roy Tarrant lanka linka saw used to drive waliba wadi jaray a taxi wadi jaray a short while ago wal yar hor dhaantiye mudil kroga however si kastaba haato he became waliba nagaday a bus driver darawal bus nagadi lankan dara macni courier chauffeur courier nagadi and he has not recreated it maana ma kasha line shaqadaas macni shaqadan usub intii usan wareegati hore ka wareega wal shalaayta ana meen qaad macni shalaayta ma ka qaba
He's finding his new work, shaqadiis usub wali baan aragahaye, for more exciting to eat in his glias am eat his in leh. When maddi he was driving usukuwadi maddi us baaburka ku dugday along Catford Street jidkilinka saw Catford maddi us baabur shay ku wadi Catford Street hoban galdanayn boqortooyada ingiriiska ka taala jidkaas ayuu ku yaala si kastaba haa taa adoo tari macnihi jidki buuraha kaba ibay dhaw suuga ku wadaay haato adoo tari haatay ama hudur ii weejid inta ka dhahayd anboonay taw kismaay markii baraaw anbo garbahaar ii hee maylena buala markan wali balana when he was driving maddi us baabur shay ku wadaay along Catford Street jidki linka saw Catford Street recently dhawaantan maddi us baabur shay meelasay ku wadi he saw wali ba aragay two thieves lama tuuga aragay rush out lamada say took oh ha kroorayan ama ha fut ha ka ereng macnii rush out oo ha kroorayan oo ha ka bahayan a shop dukaan macnii tuuga kasaasan isan ha waliba qaas ahaan ha ka tusaale qaadada korne han wala iyo jaabsiibayan dukaame iyo markii oo wal hajaab siiban hafokadan dukaanka ha ka baan haatay fut ha eran markan wali ballanaa hiisoo wali ballan kun aragay laleeyi two thieves lama tuugi aragay cafwan adduunye qashqashaad malku waaya markan wali balleyaa when he was driving maddi usukuwadi along Catford Street jidkilinka saw Catford Street markii us baabur shay ka dugday recently dhawaantun he saw wali ba aragay two thieves lama tuuga ee wa aragay lamada say tuugada ee rush out oo futha ka eraayan of a shop dukaan futha ka ereng dukaanki may suubiyan an run waana an roorayan towards toska a waiting car baabur meel fadhi ama baabur meel ka sugaw ama baabur meel yaala tooska shay in roorayan anu dadku nga fakadan dukaanka walaa ha ka dhicin baabur meel in yaala ayaa macnihi tooska shay in roorayan lankan basa wada one of them koo kumid e was carrying waliba macnihi waliba saarnaayey macnihi waliba hambaarsanaayey a bag boorse mboonayto gemdi fuul gemdigaasoo ka buuha ama boorsadaasayo oo ka buuta of money beesa macnihi koo waliba macnihi wadaday oo hambaarsanaayey mboonayto saarsanaayey boorso buuta oo beese e roy lanka la eraaw lankan daraawalkee oo baska wada acted jiliya leeri islamarkii fikri quigley si degdeg e waan fikri fikir shay maysheeni androf walibana waday the bus baskii usu wadi waliba ka dhagaajiyey ama ka duguday stride tooska at the thiefs tuugada toos yoo ka duguday tuugadiiyo ka duguday waliba leeya the one key with wadi the money key beesada saarsanaayey ama kii beesada hambaarsanaayey got heliyaleri such sidaas efrid ops macnihi ops wiino opsigaasi ops macnihi opsiha la daristiya leri markan got waliba helay such sidaas badnaanu markaas afrid macnihi opsa dhaafti oo eed un badan iyo obsadi dahad obsadaasoo hi kii tuugahaayey oo beesada waday dropped usu la deedi ama la gem the back boorsadi macnihi kii beesada wadi obso waliba obsaday intii xataa boorsada usu gem obso noocaas iyo obsadiya leeri eed iyadan obsad
waliba leere as sidii the thiefs tuugadu are trying, sidii tuugada bisniska dayaayeen to get away intii oo ka baxsadan ama intii oo ka fokadan in their car baabursho intii oo ka fokadan sidii oo iniska dayaayeen roy lanka leera hatana drof wadiya leera his bus baskishay into waliba ka duguday the back dabada of it baaburka kan tuugada macnihii tuugada baabuurka shoo gadaal ka duguday reeda macnihii dugudi baabuurkii intii oon dhagaajine oo aan ka fokana lankan baska waday baska sheeya dhagaajii baabuurkii tuugada iyo ka fokadan fadaayeena dabada aan geli while intii the battered car baabuurkii buus buusanay ma weeli baabuur hooba baabuur dabada linka dhowa ma buus buusama geebta damba geebta damba ma buus buusamaaso baabuurkii markii use lankan baskishay waday baabuurkii tuugadii dabada ka geli ama dabada ka dhowey baabuurkii buus buusamay juga deerti while intii the battered car baabuurkii buus buusanay batter waliba leeray wali buus buusan while intii the battered car baabuurkii buus buusanay was moving dhagaagay away intii usu macnihi dhagaagay roy lanka leeraw stopped surunji his bus baskashay rooji and telefoned walibana telefon an diray the police booliska ama beliiska telefon an diray the thief's car tuugada baabuurka sho was badly si hung iya damaged macnihii jug an deerti macnihii si xunga an buus buusanaay ama si xun iyo macnihii wal an deeri an easy waana fududay tiya leeri baabuurkaasi to recognize intii la aqoonsado intii la gorda isla markiiba shortly walyarka bacdisha after wadis walyarka bacdisha waa the police lanki booliski stopped roji leeri the car baabuurkii roji and both men lamaadi qof oo tuugada haytay baabuurkii wadatay were arrested walhiri lankan shaqada usa qobaday waliba waa dadkun tuuga intii tuuga ayna aragay dukaan iyo beesaha ka dhaceenoha fokadaayen fokashoodii waqti gashay markii lahadeeri baabuurkishay fikri waliberay tuugadun beesada ka dhig langa dhacana baabuurkishay ka dugdi tuugadi obsiden kii beesada wadi oo boorsada beesada ka buuti wadi obso waliba obsaday xataa usa boorsada la gema ma ka herna lankan baabuura meelin yaale tuugadi iyo intii ka fakadan fadaayen markii iyo beesadaha qaadan hata markan naf bakwaytay baabuurkii hatana ka fokada isareg naftiya baliska haysiday lankan hatana baabuurkishay oo baska hay dugudi baabuurkii kasho intii usan dhagaagna tuugada saaranaayta iyo dabada angeli jug baabuurkii markan buus buusami lankan markan baabuurkii hooba jug usa deersiyey buus buusami qeybta dambe usa aragi baabuurkishay rooji maaba macnihii ma daba galna jidkii oo ka baxen kontrola jara booliisa jara dal macnihii sharci ka dhisanu wal maaba miswaalna taleefon a diri waliba eray lama qof booliiska taleefon a diri lama qof tuuga eh dukaan beesaha ka dhacdi iyo jidka kan ha ka jaran qobada baabuurkishoona waliba ka gorodo kortana dabada ka buus buusinyo saasana inakiyo iska fadheedi lankan macnihii hooliis kale isku qobsaday tuugadii kontaroolkii inka horreeyey booliisa roojii wal qobday waayo baabuurshooba buus buusanaayo wal garodo kor han raabta hadiiga io rago i kuritaha dhinta eh waqtigun waliba qaadaane hadalka reegi magmaagda reer koonfur galbeed imbonato mike reegay waliba ka magmaagadaase waraabo dagoowi erin jarta ka dhadheelas maddo kalena waliba la erey waraabo dagoowi erin jara ka dhadheelas reegeyta waliba letaa mike eh lankii didiin edeeyey edeeg an dirsaday adduunyi sugaas lankii didiin edeeg an dirsaday adduunyi sugaas waliba ka qaadaane labaatan jar tuugsadi garabshiya
إلهي كباهي لباتن جر توكسي دي غرب شيء الله كباهي ولي باكا قادان بروري قد قداسي ما نمكا نعفياس مك مادون وابر ريوان كباهان دوتا داد كرير كونفور قلبات لانكي أدا كجيل أجيسكا كي جيلة دي أردي ولي باكا قادان جي كاتن أغون لان أما أورون لان أفتين لانو والبرشة والأنوينة دي ما ملك وينة دو جاهلك أدوك نللو جاهل لماذا مقدو علونتنا أفتينو دوغا مريدي دربغاو أردي أولي بفلان انتي مقمق ده كيك ريغيكا انتا ساكا قادني كان ناغا نيك مركن روي تارنتن لانك اللي راو يوز تو درايف أولي بودي جري اي تاكسي تاكسي ودي جري اي شارت وايل اغو مدد قابن مدد لك روغا however سيكاست بهاتو he became أولي بناغا دي اي بس درايفر دراول بسا ناغا دي اما دراول كوريري ناغا دي انا he has not recreated it شلايتن اما كوكابا شاكاديس اسوبن He is finding his new work, Shagadis Usub, Waliba, Ngaragohai, far more exciting to it, he said. When he was driving along Catford Street recently, the one thing that jitka leerao Catford, Usubaburka kuwadi, ama bus kuwadi, he saw Waliba aragay two thieves lamatuge ewa aragay, rush out, hanasay oha kubahayang, akubahayang of a shop dukang, and run to where this one unrorayang, a waiting car babur mil anfadi. One of them co-commit eh lamada say together eh, was carrying waliba co-commit eh with they am hambarsanay a bag full of money borsa base boot Roy lanka leraw acted quickly isla markii fikri ama jili si degdeg ah and drove the bus buskina waliba kuduguday straight at the thieves together toskasho the one with the money key besada with it got such a fright that he dropped the bag obso waliba obsaday وان هات اسك بورصه لجم as the thief is islamarki together were driving you is trying to escape to get away in their car anti babur shaka fakadan roy lanka leero drove his bus bus jay wadi into the back dabada of it babur kasho dabada angli while the battered car islamarki anti baburki bus busnay len juga deertay was moving away us bahai Roy Lankalero stopped his bus buskishay Roji and telephoned Walibana telephone gubatsiye the police the thief is tugadi the thief is karu baburka tugada iyo wadadeen was badly damaged ko it jug der sangahayti and easy to recognize se fududna wana fududayt inta la gorada shortly afterward this walyarku badashe The police stopped the car baburki rojiyeng and both men lamadi langna were arrested walhiri. Comprehension and braces wali boa fahan gaaban wa answer ka jawaaba laka eri this question is su'aalagun in not more than walanka badana in 70 words tadabatan eray. Answer ka jawaaba laka eri this question is su'aalagun in not more than walanka badana in 70 words tadabatan eray. Ko, Israel lanka lero finding his new job shagadis usuban كهروهاي as a bus driver معنيه شاكاليس أسوان أدرا والنماذا بسكة exciting هي كهروهاي كفرح سنيا or not انبونا يتوما كفرح سنو معناش جبابتو ولي بلنا روي لانكاليرو is finding his new job شاكاليس أسوب ولي با كهروهاي as a bus driver أو بس ودوك أما درا والنماذا بسكة exciting معنيه فرحات بدن اما فرحاتا كراي معني كفرح سنيو معناش جوابتي اوكو بان ولي بوا روي is finding his new job as a bus driver exciting لمبر لمو ولي بلنا in which street جيتك did he اما جيتغالك of Mikey اصلك هاي جيتغال ايران street in which street لامغي امبوني تو جيتغالك اما Jitke, did he see Usaka Aragi two thieves Lamatuga recently the wantan? Waliba Lana Jawabti recently the wantan. He saw Waliba Aragai.
two thieves lama tuugo waliba ka aragay in Catford Street jidkalinka soo Catford Street oo boqortooyada Ingiriiska yaal hoob aanan galdanayn. Jawaabta waliba waa iyadoo kooban, recently he saw two thieves in Catford Street, along Catford Street na elkort. Lambar sedde, were they running out of a shop iyo dukaanaha ka rooreyana, or mbonayto, were they running off a bank, mbonayto bangiha ka rooreyan? Where did Roy, ante Roy lankil erao drive his bus kashay ngwedi ama andugudi? Did they drop iyo gemena, the stolen money baasadi iyo ahadeng? Gemena or not mbonayto magengne? Did they get into a car babura korena or mbonayto did they run away mbonayto lugasho kororen? Jawaabtu waliba limbahanya an so iyo an intini niska kihira. Waliba lena they tuugadaasayo wa running out of waliba ha karorayana a shop dukaanga ha karorayan. Not iyo walaagasayo mbang malam bangata. Wafadaasayo naggalada korta. Waliba leta they were running out of a shop dukaanaha karoreen. And Roy lankale rawna drove his bus kishiye wedi. Inte nwedi mahayne towardis. Waliba nwedi them tugada toos kisho ka dugudiyu. So sidaas dartiye they iyo tugadi dropped yallata gaming the stolen money baasadi lahadi ama iyo hadin gaming. And they got into waliba na koreena a car baabura koreen. Markan jawaabti oo kooban anagoo aan fasiraan waliba nagadaas si isan ka wareerna. They were running off a shop and Roy drove his bus towards thieves, so they dropped the stolen money and they got into a car. Iyadoo fudud haddana. They were running out of a shop and Roy drove his bus toward his thieves. So they dropped the stolen money and they got into a car. Lambar afar, where ante did Roy lankal erow Roy ante drive his bus kishay in wadi then ka ba'dashay. Did he damage us juga dersiye their car babur kisho tugada or not imbonalto me dersina an iyala fada jawabtin tini niskir wali balena Roy lankal erow drove his bus kishay then hofadaas ka bilaw kort then ka ba'dashay Roy lankal erow drove his bus kishay wali ba kaduguday toward his thief's car erokort ama toward his it tugada babur kisho kadugudi and he damaged wali bana jugdeer say the car baburki mali balena jawabti o kooban then Roy drove his bus towards it and he damaged their car. Lambar shang, whom I did he telephone us telephone after his maani us ay telephone andiri ka baadisha arantang marka didi wali balena he telephone us wali ba telephone andiri the police after this tanka baadisha ambona ito after this he telephoned the police. Jawabti watay lamberli war both mean lamada lamba arrested wal hiray later mar maani marki ka damba or ambona ito did they get away amba fokadang iska behen wali balena both mean lamadi lamba were arrested wal hiray both mean were arrested. Composition alifada lere rewrite gadaalan qoro la keri ama read in min guri these sentences jumladoogin using adago isticmaalas the correct verb is fiile saxda ah and joining words ee erayo walna niskiiraw the politician siyaasigu tried wali ba iska day politician siyaasi yu policy siyaasada maayne policy siyaasadu waa noun abstract noun naxwalinka saw political waliba nagadaasi adjective sifu siyaasadeedu firiya politician waliba nagaday lanka siyaasiga noun iyo dibhaanka nagaday laakiin common noun nagaday markaas naxwalinka saw politics
siyaasooyin politicna siyaasadu markaas iyadoo adjective ka lifaaqanta markan waliba lena the politician siyaasiga tried waliba iska dayay to do intii isu suubi iraane mise to make intii isu suubi a speech hadal make iraan the politician siyaasiga tried waliba iska dayay to make intii isu suubi a speech hadal ama khudbad iyo lena khudbo intii isu khudbo jeediyo iska dayay in the pack macnihii banaanka ama barxadda intii isu khudbo ka jeediyey soo iyo iraane sidaas dartii ama bad laakiin bad iyo iraane bad laakiin no one listened to qofnima dhegansina iraane mise had him qofnima dhegan no one listened to him qofnima ma dhegansino markaas the audience dadkii fiirsadayaalka ahaaye imbonato dhugsadayaalkii dhegay dhugsadayaalkii ama dhegaystayaalkii shouted dailian an iyo iraane or imbonato maya an iyo iraane shouted dailian and threw things through walibana ka gemen throw things sheeyaala ka gemen shiid ii walhaata una shiida gordaane laakiin adu wali galanta ka haayen iyo ka gemen soo sidaas dartii iraane but laakiin the speaker lanki khudbeeyey ama khudbeeyagahaaye got into his car iyo iraane mise soo sidaas dartii iraane soo sidaas dartii the speaker lanki khudbeeyagahaaye ama khudbeeyey got into his car baabuur sheekori and drove iyo iraane mise run away am drove away waana macnihii baabuur sheekori waana baabuur shee horan dhagaaji ilan run wali lugtaw markii adag karoorta cajiibu herhid gadaalan qora la keeray unagoo anfasiraana these sentences jumladoogun madoo ka naga iyadoo aanan fasir si isan fahantan haddii ilaahay reedan qora la keeray these sentences jumladoogun using adagoo isticmaalasa the corrective verbs ficile saxday and joining wordis erayo walin iskiraw the politician is siyaasiga tried waliba iska day sorry the politician tried to make a speech in the park but no one listened to him the audience is shouted and threw things so the speaker got into his car and drove away letter writing warqada sidii lingaro aan siin sheegay ta geek iyadoo 34 waraagal sidii lingaro walato ay halaga jarnay supply gilgiliya la keri ama gilgili commas ha shal reeba yaal gilgili or imbonato full stops ama roog sidiyaal ama roojiyaal gilgili were necessary meelo linka kumaana maana this heading ciwaanku hagadii wargada hooba leer buuga asharka key structure is furyaalka dhismiyaalku review gadaalanka nagoo la keri key structure furu dhismeedka 7489 79 reedanka ka nagoy these things shayaalkun always happen mar walba dhiyaayan may dhiya mar walba simple present tense lay ma wali mar walba dhiyaaw key structure furaaga dhismaga 74 iyo reedanka ka nagadaas what happened to maydi simple past tense li jeeda wali banka nagadaas key structure 76 for dhismeedka 70 ilaa had what has happened to maydi oh present perfect ama blue perfect koofartis eto tennis kaas suun wali banka kanagada korte key structure 77 for dismet ka 77 he used to walk is wali ba shaqay jiray 14 hours tumi 4 saacadooda shaqay jiray a day maalinti key structure 83 for dismet ka 73 iyo reedanka kanagadaas he used to walk simple bus tennis linkase usun reera haada jiray haatu he was us used to call wali ba an weeri jiray at the station macni us wali ba waliba boogada jaray markan seeda jaray saldhiga ama stationka seeda jaray key structure 89 for dismedka 79 gadaalanka ka nagoy markan what happened waliba lilijeede things always happen waliba lilijeede simple present tense tenniska lamaad afka ingiriiska what happened waliba lilijeede simple past tense tenniska sidaad ingiriiska what has happened waliba lilijeede present perfect tense lilijeede used to waliba iyona present simple past tense like exercises waliba leeliyu underline hosto ka hariga la keri all the verbs dhammaan
ficille in the passage oo qormeeda ka jara b give clearly the correct form qaabka saxda ah si of the verb is ficille in brackets oo goobo goobo ka jara do not refer to gadal in ka nagato clearly the passage qormeeda until you finish inta aad ka dhamaayso the exercise layliga asharkii laakiin nagayuu markan walaal macnihi imtixaan yar la dhahgali inta saxdo la qofade roy lan ka leeraw roy tarantan lan ka leeraw drive emeluntaal roy tarantan lan ka leeraw used to drive lan waliba wada jiray ee taxi wada jiray ee short while ago wal yar ka hor mudul ka rooga however si kastaba haato he has become wayo become markii baasta la kuweela irregular verb aha hati infinitiva baastiga waliba nagadaasi became past participial verbkan waliba ka nagaday isla become ka nagaday markuu he has become us waliba nagaday ee bus driver darawal kuryeeri nagaday ama shofer kuryeeri nagaday and he not recreate meelung waliba bedelane recreate baastiga ka dhikan perfect eh recreated yelana has yeshanan sharciga baastiga present perfect and he has not recreated it shalaitana maku gaba he find meelung waliba lana he is finding his new work far more exciting shagadis usub edan ka faraxsan yahay when maddi he is drive waliba bedelane meelas when he was driving yelana along Catford Street maddi us kuwadi ama kadugday baabur kishay Catford Street recently the one tune he see meelung waliba lana he saw waliba us aragay two thieves lama tuuge oo aragay rush out hanasi oo ku bahaayan of a shop dukaan and run towards isla markaasna an fakkadaayan ama an roorayan a waiting car baabur meel aan fadhi oo ku sugaw one of them ko commit a tuugadaasay carry meelung meelan was carrying waliba hambarsanay ama saaran sanay a bag full of money bes macni boorso basic boot iyo wadi roy lan ka leeraw act meelung meelan acted quickly si degdeg ah waan jili in fikri and drive yelena and drove wali ban haysna erkorna has drove and erkorna laakin drove wata and drove wadi the bus ka shay straight at the thief is tuugad iyo toos anka macnihi dugudi the one key with the money basada wadi get mailing a got such a fright that he dropped mailing a dropped yelena of the bag of so wali ba galay xita us boorsada lagam as the thief is Sidi tuugada Trimelin was trying you in iska dayayeng to get away in their car anti baburso iyo koran ama ka baan Roy lan ka leeraw drive melunga drove with his bus kishay into the back of it tuugadi baburkisho dabada ka dhaw while the battered car anti baburki busnay move was moving alana away so dagaagay Roy lan ka leeraw stop melen Roy lan ka leeraw has stopped Roji his bus kashay am stopped am has stopped lama record his bus kashay Roji and telephone melan and telephoned walibana telephone and diray the police the thief's car together babur kasho badly was yelan was badly damaged walibahayko sidoran busme and easy wana fududayti to recognize until gorda shortly afterwards walyarka badashe the police stopped melan has stopped aircorn am stopped has stopped wali baroji has stopped until an aircorn in file may wali dhacdada dhaw has stopped wali baroji the car baburki roji and both mean lamadi langna arrest melan were arrested wali ribas for is markas oh simple bust see gives here la carry the correct form qaabka saxda ah si of the verb is ficile in brackets oo goobo goobo ka jaran qaabka saxda ah si this wali balana this is kan wali bua what I mean wala an lijeed this is what I mean macni tan wali bua wala an lijeed macni wala macnaagay macna an lijeed ya tan etu hay dash dash understand me mylan waliba markan lana this is what I mean this is tan waliba ata what I mean wala an lijeed did you understand me other an ifahamtay ya gili korna meles
This is what I mean. Did you understand me? Lambar lama. Years ago, Sinyal Mudil Kroga, he used smoke. Mylen. Melu used to yagilikorna. Years ago, Sinyal Mudil Kroga, he used to smoke cigarette dugijari. But lacking, he not smoke anymore. Mylen Melas. He, but lacking, he does not smoke anymore. Mani hata cigar mudugo. Mana sasalin lijed. Years ago, he used to smoke, but he does not smoke anymore. Lambert said, the new town, Beletka Usubang, am Megala Usubang, town Megalu, am Beladu, lacking hole, degan deg, melin in square, Markun town hole, Walibalanata. Degan deg beledka usuban meelin iskoya oo macni suurud badano Lancaster markii shaqay galabtay iskoyo walba in sharaxnay wal isla kasay the new town hall degan deg usub ama looga baxsiga usub muqdisho ay araga jaray waaga dawladda siyaad bar markii jartay waliba jartay meelun madaxtooyada ee wasaaradda ganacsiga boostada fiyoraga ee national theater goobagaasay waliba lin kasay looga baxsi meelun lin looga baxsadaayo markayse dadka markii loo labisidan meel ka lagu baxsaday jareen meel aad in suurado isna markaas in hayti dadka Soomaali degan qasahan xamar the new town hall degan deg beledka complete meelen was completed well the master last week stimanki la dhaafi ama todobaadki la dhaafi la dhameystiray dismashay in la jeedeen taawiye the new town hall was completed last week lambar afar I and not see him. Anama Aragna, Sinis, in 1961. Ilai kun sagal bogol leading ikodi. Mylen. I had not see a record. I did not see a record. I have not seen. See me. I have not seen. I had not seen. I did not see. Saso. Lakin atoli balena. I and lame istimal record. Oh, perfect yalla madaba. I had not seen him an usma aragna since in 1961 illa kun sagal bogol lihdin ikowdi ma arag ambonayto I have not seen him lakin half of the melushant present perfect nagas present perfect na wali dawang lakin wal gili kor I have not seen an aragna him us since in 1961 an lakin wali bagaday I had not seen him since in 1961 Lambershang. He used to drop. She yeah, Erfade. She yeah, drop. Masodas. Well, like a bed, Erfade. She yeah, dropped. Waliba gente. Her handkerchief. Habog di genti. Handkerchief, waliba lere. Habuga lere. Hofadas ilier er. Hofadas shash er. Hofadas ululi er. Hofadas facilitate de. Sidi adafadas er. Lakin handkerchief waliba madaga la saara lere kandifka la katira dawn wal erakor facility lay maaha she ye dropped waliba gintay har handkerchief facility she ye ganti imbonayto macni habog hobun erna eray kun handkerchief hal meel lay nagade kan madaga la saara lay nagade lakin si us an ka qibsama kandifka la katiraw afka mike kandifka la katiraw ye habog ban ka qibsama facility erana waayo facility bilaantana madaga saaradaas ama han raabta hadiiga ah kurita hadinta ana diifa ka tiradaan i han raabtaba markan lamaada jagaban qaybsameew she ye dropped wali bagantay har handkerchief facility sheeganti as sidi she ye was crossing eran iyan ka gudubaasi ama gooyasi the road sidi ye jidkan gooyasi ba facility she ganti special difficulties waliyaba gaaska oo adag so and such ya baradan meshal in study baroy la kare these examples to saliyal kun ad lay baroy the one key with the money besada wadi got waliba helay such sadas afraid ops sas that he dropped us legim the back
boorsada. Macnihii saasan obsidi eed iyo eedu markan markaas sach iyo nagadaas. Tangna mayilay, he was so tired. Use saasan dali, saasan noogi, maed, eedang noogi markan. Eedang nooganay. He was so tired. Use eedang nooganay that he could not wake up. Oh, nog waliba nooganay. Waa nahaatiska use an lakaa korn. Ya nooganay. You other should not make a wajib eh speak to. Anti other la hadal such people dadka ha nasato eh. Dadkaasi haata anti other la hadal ma bamew. Maylikin ka macna ay markaas people of this sort dadka noocan haatay eh sort nooc kind sort skamidu. Okay, you are the mustn't be ma anti other haata. So impatient. Kosa siyo sabab anka lahayn inti adha hata meh. Ko eet sabar anka lahayn inti adha nagata meh. Sabaro inti nagata loko fade. Aliyo sabaro, amba mat sabaro, amba haway sabaro. Sabar. Impatient meh. Patient wa sabaro. Impatient na samar sabar lango. Markun wali ba araga hayne. Such anti macnash macna lama ee anta kalata such madawli banagadaase noomashe ama tiibashe nagadaas afka mayka ama nooshe. Okay, marna wali banagadaase such edi eda nagadaas soona madawli banagadaase edi ed soona marka lama madawli banagadaase edi ed lay nagadaas sadaas markan exercise layliyu sabalay gagliya la kari. So such or such a in these sentences jumladogun. So unbonito such unbonito or unbonito such unbonito a ko lama sidi afar shan shan tun haraf e shan tun eray oo artikalada e naxwaga shal gadisan e conjunctioniska koya qawalin baahda gagliya la kari. He us run rory quickly si degdegan rory maylan. He us run rory so quickly run si degdeg oo eeden rory that I could not catch him oo waan haata iska anan la qobado kor meelasay soo wagelini lambar lama whoever ku kasta told you kiin sheega whoever ku kasta told you ada kiin sheege ada kiin sheegiyu ku kasto kiin whoever ku kaste told you other kin shaggy mailas mailan dash dash a thing shay you markan ke ku kaste kin shaggy shay number said you other should not make ma anti other subida mailan markan mailas such yelana such many mistakes maani qaladaad saas an badan anti other subida ma ba ma such saasu hata yadan badan lay number afar you other should not say ma anti other terror meles dash such things sheegas hatay maani no mashiya nagade markan hata such ele gliye meles lambar shan this picture masabar kun is beautiful melen this picture masabar kun is so beautiful wal erakor eedi eedan suurud badan that I shall hang it in my room kaaso suuruddis an xataa olkay la suurudow derbiga ta ka banghang macnihi an suurudow so beautiful. Okay, lambar sidde dadku barshay sacha geliyan laakiin soo walan uno lambar li waliba it was waliba haytay it was wali bahay a good book book file hay book file hay that it was both kaso hagadi by a film company maani kaso
It was walibahay a good book book failahay. That book aso it was both lahagadi by hagadat you a film company shirkat filimesu piyas. Wal erkor. Madonna waliba ling ma'na yay. Lahagadi shirkat filimesu piyas. Lakin hata nahwuka sidi sobo nan rana. It was walibahay a good book book failahay. That book aso it was bought by Hagadati, a film company shirkat filimesu piyas. Past voice, past a perfect buhu. It was wali bahayitay. Am wali bahayay. Such extraordinary exhibition. Bandik. It khairal adding a high that I went twice. Oh, and enough table lamagur said. Pandik khairal adi mahina pandikas. It was only by such an extraordinary elena. And bonnet told him bahad wali erakorna him. It was an extraordinary exhibition. Erakorna. Article link ekayakor. Such an error. It was such an extraordinary exhibition. An error. Wali bahay bandik saas khair al aading that I went too wise. O anib lamaj. Whoop! War aadi mahayn saasu. Number 8. He is wali bwa dash dash a lazy boy yalla nimelum binang. Kuri aji sore e. Ye e yu usu. He is usualibwa a lazy boy kuri aji sole e. Marking lazy af Somaliga Maika Madonna waliba nagade aji sole. Asalkan waliba ha. Wehensito leyu. He is usualibwa a lazy boy kuri wehensito le e u. Regaita Maika waliba kamag magadase. Wehensito le welshe makorso das. He is a lazy boy. Usukuri ajisole ew ambu wehensitole ew that he never does anything. Wehensitole in the mother usu wehensitole in the mother usu wehensitole eye. Walibad der sinta anti usu Madonna walban sobin. Ma gegona mashagain. Madonna bede nagadas. Lazy bede nagade af Mike. Wehensitole nagade. Erega said they had no walibo and a kasau. Inti inkasto af Mike iyo yar iyo fed anag eed anka baraday ajisooli nagada markan wali booha lazy beday ajisooli i okay hatta kora wali badiday hadal badal la ka soo saday wali balere markii dadkan dikriyaayo ana dikri wali banka say quraanka kasta dadkan goobaya erfadi wali shirka goobay wali barena lanko sofe wali ba koye lere dada anko yang marti bertiyo I bacho dahro markan kuri khatar eh yak jar markan beday ka kashan ay ogda ilen sofia beday an badan mashaqay sadan didigriyan hala gara ma huski I mawlidki I wal in jarnale akriyan yo wal dinta banka salaysanayne macnihi beesa ka ma markan wali beray sofegi irita surumay wali beray Anna bear matabaw, bakar mabuyaw, bertey bakartey, buwa uwesaw. Lang marhara di maday o ma'anih bini adang o usu winak subsaday na. Ilahe jay kelaw huma unsubsaday ilahe jay kelaw. Iya talasara do hai. Arkan derejidi ilahe siyay langkas. Markan wali beray. Anna bear matabaw. Bakar mabuyaw, bertey bakartey, bubawesu. Kuri khatar eh. O erdal eh, ya hafa dirrug. Abuday sun wali beray, injubabi. Ho ber antabne, bakar ambuyne, bedete islamka, kababora donte. Marka maani beddayna maada meel walba glass marka lazy yak sheenayta
dadkii kan waliba la helay ilaa waqti inkastoo yaraadeen Soomaali macnii dad culimo sheegada ama shaqaysadaana leh taariikhdaho gadaalanka naga noon islaamka lan shaqaysada jirna waana diinta inay shaqay jirna majarasada culimada ana diinta islaamka oo badiye ana ka dheegi markan arday asharkii kan meelinka ka ekaado doon hoobal era stop thief asharkii sidoon shanaad Roy Tarrant used to drive a taxi. A short while ago, however, he became a bus driver and he has not regretted it. He is finding his new work far more exciting. When he was driving along Catford Street recently, he saw two thieves rush out of a shop and run towards a waiting car. One of them was carrying a bag full of money. Roy acted quickly and drove the pass straight at the thieves. The one with the money got such a fright that he dropped the bag. As the thieves were trying to get away in their car, Roy drove his pass into the back of it. While the patrol car was moving away, Roy stopped his pass and telephoned the police. The thieves' car was badly damaged and easy to recognize. Shortly afterwards, the police stopped the car and both men were arrested. And raabtaha diiga eh ikuritaha dhinta ahow arday asharkii 35aad buug practice and progress meelunga ninka ka dhanyay ee walibana buug mar walba siin diyaariyay ama ashareedun ha si deersiyay markii hore Ilaahay ha siin deersiye amar Ilaahayna ka nagati maalan eedin ingiriis ama maalan aadan ingiriisidii isan ka saasan ya it shay isinka dheegasan sharaxaada u sii suubiye walibana kaaladay Ilaahay kasakow baxdo maalmeynta nabadda iyo walbarashada jeel ardada qiimo igaayo le buugun waliba ka bixay sharaxaadis afka Soomaaliga lamaadis lahjadood oo weyn oo sharciyeysan lamaadasay oo shal ah may imaha mailing arneena maxaa mal erow iyo leeyin dadka qowra ee afka Soomaaliga aad ambari markan mashal sareysiyaano laakiin istoo ku weelan maadaama cadaaladda iyo ka jarta intii dadka simanaadan ama bonayto walaalaha ada may wali cadaaladda Ilaahay irki dhulka ka teegi adduunyada ka teegi cadaaladda la imbaahan yahay buun erna afka mayka sareeya ma maxaaga liidada ama maxaaga sareey mayka liidada taas waliba nagadaas ee i macnihi anaasiirnimo walaalinka saa nagadaas maan ma fayle mana ee intii qofka bili aadamka ee usu dulmo suubi ilaahay dulmaga usuun iska haarantana mooy isagoo walaalba awoodan leh bini aadankana ka haarantana mooy sidaas tartiye buugun waliba ka baxay oo maalin aadan ingiriis ama maalin aadan ingiriis mar walba isin hasiin deersiyo cashareeda istaba jooga ee afka Soomaaliga mayka imxaaga lamaadaba kiyadan baahanta markan shanta qaarada adduunyada meel walba aad roogta hadalbada korto unuuna mi i magaala ama balad i baadi meel aad roogta waliba ka dadaalana intii ka deersina buugun isagoo afka kan aad dalbati Soomaaliga lahjadi aad fadaas may imxaa hakiin diibni isagoo CD ka jar oo dhameystiran arday waliba ni kala riri kortana hobbiisan baahantin email badan kiisan si fudud waliba ni kala riri kortana aadan luf lufate af Soomaaliga sida leen garo aadan luf lufate at hotmail.com bonayto waliba ni hani kala riri kortana hoysan baahantin macallinka lugeeya at hotmail.com hani kala riri kortan waliba naftay naftin dardaarmay rabbo ku absinta may weeli dhamaanteen waliba ku wada jarnay safka dheer oo geerida aakhirina an socona naftay naftin waliba markala dardaarmay amalkana Ilaahay dartiis aan qoday may weeli kanoo adan amal falaasa daraadis Ilaahay arag u haye saheedana batsay safarka eedan dheeriye hamulkana iska yaraay kalkalaag la koro doona ku eedan ka kan asharkun asharki higa intii uu ka deeran hoobo ka hor dhaantiyana nashal qaada naftu wal inis dhiibimal wali nis dibi la mal isine ardada qiimo igaaya le ama kutaabta qiimo igaaya lahow meelul bisin roogdan wali basin lana salaam alaykum ballantana wali buwa jannatul firdausa in the name of Allah new concept English practice and progress lesson 35 stop thief Roy Tarrant used to drive a taxi A short while ago, however, he became a bus driver and he has not regretted it.
He is finding his new work far more exciting. When he was driving along Catford Street recently, he saw two thieves rush out of a shop and run towards a waiting car. One of them was carrying a bag full of money. Roy acted quickly and drove the pass straight at the thieves. The one with the money got such a fright that he dropped the bag. As the thieves were trying to get away in their car, Roy drove his pass into the back of it. While the battered car was moving away, Roy stopped his pass and telephoned the police. The thief's car was badly damaged and easy to recognize. Shortly afterwards, the police stopped the car and both men were arrested. Stop thief! Tugo surung. Kek wali bagadane ardeya asharki. Sodang ishanat. Marlama dhakadawada. Han rabta hadige irrega haddinte e ama kurita haddinte e. Fasalki kakeng. Unna. Buug Practice and Progress ka baradani afka Soomaaliga isugu la ka fasira walibana buug mar walba si gudbiyay maalin eeding ingiriis oo usakaaladaw Rabbul Cise ka soo koob baahda maalmiinta nabada iyo walbarashada jeel Stop Surung Thief Tugo Surung Asharki Sodon Ishanaad Buug Practice and Progress ya gaadan geega ya kumid ay walibana asharku uu ka dhisanyaa sharci ahaan refutances tenisid oo gadaal leen ka nagadaw stop thief tugo surungu Roy Tarantan lanka leero Roy Tarantan used to drive waliba wadi jaray a taxi wadi jaray Roy Tarantan lanka linka saw Roy Tarantan used to drive waliba wadi jaray a taxi wadi jaray darawal taxi hayus A short while wal gaaban ka hor macni wal yar ka hor ago mudil wal yar mudil ka rooga however si kastaba haato he became wali banagaday a bus driver darawal bus anagaday lankan taxi li hay wal yar ku badishana wali banagaday may nagaday lankan wal yar ka badishana wali banagaday darawal courier nagaday courier Mike asalka courieru inkasto courier asal shay talyaani ka koy laakin courier af Soomaaliga Mike asalka oo he became wali banagaday lankan a bus driver darawal basanagadi and he has not recreated it wal shalay anna makagaba maani inti usak wareega darawal namadisi ama chauffeur namadis oo taxiga inti usak wareego han wareega bus inti darawal ka nagada معني والش اللايت ايه مكاقبو هي لنكاسي وسي is finding واليبا انقرقا هاي ام واليبا كهلو هاي هيس نيوك شاقيد اس اسوب واليبا كهلو هاي ماي كهلو هاي far more exciting far والي دير الليره دول دير اي والي لطو ايه far away ميل دير اي والي لميد ايه مور نماي هايتي بدن او كمباريزم adjective هاي ماهيني far more exciting ma ay hisu macni far more exciting his badan opadan opadan yakelo hay shageedis et yedan hisu hayo markaas tan usub Roy Tarantan lanka linka saw used to drive waliba wadi jaray a taxi wadi jaray a short while ago wal yar hor dhaantii mudil kroga however se kastaba haato he became waliba nagaday a bus driver darawal basan nagadi lankan macni courier chauffeur courier nagadi and he has not recreated it maana makashal line shaqadaas macni shaqadan usubanti usan wareegati hore ka wareega wal shalayte ana meen qaad macni shalayte ma qaba he is finding his new work shaqada usub wali bang aragahay for more exciting to it in his glass am it his le when Maddi, he was driving usuku wadi.
maddii use baabuurka ku dugdaay along Catford Street jidkilinka saw Catford maddii use baabuur shay ku wadi Catford Street hoobana galdanayna boqortooyada Ingiriiska ka taala jidkaasay uu ku yaala si kastaba ha ahaato adagoo tari macnihii jidkii buuraha kaba ibay dhowo sugo ku wadaay haata adagoo tari haatay ama hudur ii weejid inta ka dhahayd amboonay tawkis maayi markii baraaw amba garbahare ii hee maylena bo'ala markan wali ballana when he was driving maddii usa baabuur shay ku wadaayay along Catford Street jidkilinka saw Catford Street recently dhowaantan maddii usa baabuur shay meelasay ku wadi he saw waliba aragay two thieves lama tuuga aragay rush out lamada say took oh ha karoorayaan ama fut ha ka ereen macnihi rush out oo ha karoorayaan oo ha ka bahaayaan a shop dukaan macnihi tuuga kasaasan isan ha waliba qaas ahaan ha ka tusaale qaadada korne haan wala iyo jaabsiibayan dukaame iyo markii oo wal ha jaabsiiban ha fokadan dukaanka ha ka baan haatay fut ha eran markan waliba lana hiiso waliba lankun aragay laleeyi two thieves lama tuugi aragay cafwan cafwan adduunye qashqashaad malku waaya markan waliba leeyaa when he was driving maddii usa ku wadi along Catford Street jidkilinka saw Catford Street markii usa baabuur shay ka dugdaay recently dhowaantun he saw waliba aragay two thieves lama tuuga ee wa aragay lamada say tuugada eh rush out oo futha ka eraayaan of a shop dukaan futha ka ereen dukaanki may suubiyan an run to an run waana an roorayaan towards toska a waiting car baabuur meel fadhi ama baabuur meel ka sugaw ama baabuur meel yaala toska shay in roorayaan anu dadku ma fakadan dukaanka walaa ka dhaceen baabuur meel in yaala ayaa macnihii tooska shay in rooreen lankan basa wada one of them koo kumid e was carrying waliba macnihii waliba saarnaayey macnihii waliba hambaarsanaayey a bag boorse amboonaytow dhemd fuul dhemdigaasoo ka buuha ama boorsadaasayo oo ka buuta of money beesa macnihii koo waliba macnihii wadaday oo hambaarsanaayey amboonaytow saarsanaayey boorso buuta oo beese e roy lanka la eraw lankan daraawalka e oo baska wada acted jiliya leeri islamarkii fikri quigley si degdeg e waan fikri fikir shay maysheeni androf walibana waday the bus baskii usu wadi waliba ka dhagaajiyey ama ka duguday stride tooska at the thiefs tuugada toos yoo ka duguday tuugadiiyo ka duguday waliba leya the one key with wadi the money key beesada saarsanaayey ama key beesada hambaarsanaayey got heliya leeri such sidaas efrid ops macnihii ops wiino opsigaasi ops macnihii opsiha la daristaya leeri markan got waliba helay such sidaas sidaas badnaanu markaas afrid macnihii opsa dhaafti oo eed un badan iyo opsadi dahad opsadaasoo hi kii tuugahaayey oo beesada waday dropped usa la deedi ama la gema the back boorsadii macnihii kii beesada wadi opso waliba opsaday intii xataa boorsada usa gema opso noocaas ee iyo opsadiya leeri eed iyadan opsaday waliba leeri sidii the thiefs tuugada war trying sidii tuugada ba in iska dayaayeen to get away intii oo ka baxsadan ama intii oo ka fokadan in their car baabuur sho
intii oo ka fakadan sidii oo in iska dayayeen roylan ka leero haddana drof wadiya leer his bus baskishay into waliba ka duguday the back dabada of it baaburka kan tuugada macnihii tuugada baaburka shoo gadaal ka duguday reeda macnihii dugudi baaburkii intii oon dhagaajinay oo aan ka fakan lankan baska wadi baskishaya dhagaajii baaburkii tuugada iyo ka fakadan fadaayenga dabada angeli while intii the battered car baaburkii buus buusanay ma weeli baabur hooba baabur dabada linka dhowa ma buus buusama geebta damba geebta damba buus buusamaaso baaburkii markii use lankan baskishay waday baaburkii tuugadii dabada ka geli ama dabada ka dhowa baaburkii buus buusame juga deerti while intii the battered car baaburkii buus buusanay batter waliba leeray wali buus buusan while intii the battered car baaburkii buus buusanay was moving dhagaagay away intii us macnihii dhagaagay roy lanka leeraw stopped surunji his bus baskishay roji and telephoned walibana telephone and diray the police booliska ama beliiska telephone and diray the thief's car tuugada baaburka shoo was badly si hung iya damaged macnihii jug an deerti macnihii si xunga an buus buusanaay ama si hung iya macnihii wal an deeri an easy waana fududaytiya leeri baaburkaasi to recognize intii la aqoonsado antii la gorda isla markiiba.